si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan ariyada kalamaan ay hore war loo dhameeyo waxa la yiri meene la yaabo yaasinka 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 war abdul waanin waliba deega jiray waan yaabaye waan iska yaabaye war madayo wari kala leeray dalka maanta yaabkan dhex yaal yaab ka sii badane waa yaab kun yaab lagu dariyo yaab isbiirsaday waana la isla wada yaaban yahay suu jiray yaabe isla yaabka aan yaabanahay uu ku nala yaabiye yaab indhoola yaab aan wax maqal yaab aqliga dhohan iyo yaab awowgi dhalo yaabka laga keenay oo yaab yuruur uca ka badan yaababka u meersha iyo cis qandhada yaabka aan cudu ka yaasiimin intaas oo kurtood yaab lahaa soo yaxobsaday yaabka qorabal yaabkan arkaan yeeri leeyahay warbisla waxa kala la yiri adduunyada wixii yaab jiro yaab carrada yaalay oo yaab ilaahay qalqo yaabna laga reebin iyo yaabab kala nuuc oo yaab la haayimide kolba yaabku waa yaab hadana yaabku kala roone waligiina naayaab in ba yaabka saadsade kooxa yaab haleelan ogeyn yaaban kaliigoode hadow yaab ku sido qofkaad aragta waa yaabe yaab maxaad ka sheekeyn adoo yaab ku dilayay waraniin waligaa dheega jiray yaab yaab bana yaal la sugi yaabku ku hor yaala war kala maana yaab waa jira mana yaro waa kan hor yaale ee yaabka maanta la hadal hayo ugu yaabka badan waxa uu yahay nin isku magacaabo sheekh ibraahin ciyo oo lagu sheegay inuu imaamiyada kamid yahay masajidka cali jimcaale afkiisa waxa ka yeeray waa la yaab war ku horan ba ka yaabaneen marur cusub ku dhawaaqay naw war ma jilib uu goostay kala maanay muga aan dhihi maagaba warka waa dhabjisaane yaabka yaan layga dhex gelin yaabka yaal waxa uu yahay wadaadku waxa uu yiri sheekh muxtaramka ayaa allah u naxariistay sheekh usmaan xidig ee shala muqdisho lagu aasay waxa soo qalqiyuhu isugu soo baxeen oo dal iyo dibadba looga soo wada taxsiyeey muslimiintu meel kasto joogaana geeridiisa ay ku tilmaameen masiibo weyn waxa intaas oo muslimaha ummada aan u muuqana asaga u muuqdo isagoo diidan sheekha in loo taxsiyeeyo waxa uu yiri waxaan arkay dad la sheekh usmaan xidig allah u naxariisto waxaana kale ilaahayeen oo yiri dadka u taxsiyeey haya sheekh usmaan xidig sheekh wanaagsana u ahaayo kutaab badan alifay laakiin waxaysan ogeyn kitaabada uu alifay waxa ku qoran waxaana kamid ah oo yiri kitaabada sheekh usmaan xidig alifay waxa ku qoran qabuuraha in la caabudo iyo tabarruq iyo tawassul iyo quraafaad hadda wax jirana maba aha ku yee war abdullah intaas kaliya oo ma soo harina waxa kale uu yiri ibraahin ciyo sheekh usmaan xidig wuxuu ka dardaarmay markii uu dhintay in la soo caabudo hadda kutubtiisa ina ku qoran tahay hadii ilaahay nafta nagu simana waxaad arki doontaan ayadoo xusan allah inta loo simayo magac siyaaro loo bixiyo dadku caabudayaan oo meel kasta la iskaga imaanayo si loo caabudo war kala maana sheekh usmaan xidig allah u naxariistay kasoo ka weyn la isku raacsan yahay inuu ahaa nin daaciyo waqtigiisa oo dhan galiyay fidinta diinta islaamka culimo waaweyn oo soomaaliyooda la yaqaanana ay ka soo aflaxeen haddana waxaan babanaanay inuu diintu naga reebtay qof dhintay in la xanto ama wax laga sheego hadda ninkii warkaas yirina isaga ayaa allihiisa ku xisaabtami doona war wadaadka aa sheegay siin qoraalkiisa baraha bulshada buuq badan uu ka abuuray dad badana waa ka hadleena allah u naxariistay hadda ka hor taleysuulnagu wuxuu yidhi shabaabka aan furimaha dagaalka kula jirno waxaa noogu daran kuwa masaajidada iyo iskoolaadka dhigaya war kala maanay masaajidka cali jimcaalo ninkan arrinkiisa ka hadlay waxay yidhaahdeen ninkaasu hadalka uu yiri fakarkiisu waa ku keligiis lamana qabno maamulka masaajidkana kama tirsana imaamiyadana kamid ma ahan hayaay war xakeena loo wadaa oo hadda ma miinkay ka cuskadeen arriyadaha shacabka soomaaliyeed guud ahaan dawladda waxay ugu baaqeen axadka waxaas ku hadlay in sharciga la soo hor istaajiyo lanaan dhayalsana la marsiiyo wuxuu mudan yahay war hantig doogu falxumada kasuubee oo macalinmaadi waa ka goobada jiray kan haalow maxaa goobado waada madayo ma waxaad rabtaa ibraahin ciyow bila filter in la soo sawiro arriyadaha ibraahin ciyow iyo wixii lamida samigay cabdulla mugow arkay waxa uu yiri dadaba isku soo darsa rundiide beenta ku dadaal dadaba isku soo darsa rundiide beenta ku dadaal war kala maane waxba isdaalinine dawlad baaynu leenahay difaac way ku filantahay la diyaar xoogi liba xaloogu magac daray war kala maane dalkani cadow gudaha iyo cadow dibadaaba waa leeyahay deegaanka jameeco degmada buurha kaba hoos yimaada ay
ayaa khawaarij isku aruursanaya oo dhagarta umada Soomaaliyeed maleegaya inta laga war helay cirka looga soo degay dhulkana looga soo gurgurtay hadda kabtooda fanintay oo habartay maaragtay ku dhacdaa la yiri mid dhintay iyo mid dhuntay iyo mid qoray laga furtay mid nolosha lagu hayay inay noqdeen deegaankan hadda ciidamadu waa la wareegeen oo si buuxda gacanta ugu hayaan firdhadkoodi ayaa laga raad goobaha la yiri hawdadka warbis loo ayaanta qawaarijta jugta lagu hayaa oo dhawaqyada iyo dhanbaalada ka imaanaya waa ku diirsaday waxaan dhihiilaa ciidanka dagaalka ku jira iyo shacabkaba inta ogeyiga joogan nacab ina gubaadaaya ama gubaya Soomaaliyo laaya gacalkeena waajib iyo gar weeyaan inaan gabay sameynay ama xooga guubaabino galan niraahnaay geeska qaranka loo dhaariyo gulufka heensaysta gabal dhacay waagi baryaba weerar gara qaada u guntada dagaal labada galin oo gab kaga siiya adinka gayiga daafice guulna dhalsiya gaashaan iyo bir adag baatiin oo la goyn karin shabaabkii gafuurada xumaago ay ka yeersiya godob iyo xaqbay naga galeen gucashade taale inta godadka ugu daadataan guma calefsiya gabaal lagu hirtiya waxa tihiin geed adag badan goosankiyo haraadiga ka haray go ay ka yeersiya marka shacabka oga aar gudaan libin ku geegaara gumaysina hayeelina wad iyo geeri loo dhalay aad iyo aad alla ilaah ana waxaan dhihi lahay guuleysta guuleysta geeshka yago guuleysta war abdullah waxa kala la yiri gafuur duubata iyo indhaha god ku xidhataba gardarooy gardarooy godkaagi wata lagugu soo galay war qawaarij godkii ka gabadaas oo lanka galay in wali kale arfaday galadan sugeynay waqtigi wayna soo galay war kala maanay qawaarij nolol uma taalo siday wax u socdaan hadii loo sii wadan laga dabcine waxaan dhihi lahaa al shabaab gunnima lagu qasbay garab ka saarteen gardarooyinkii eeda iyo gulufyadoodii guutooyin xoog leh markii loo tabacday gaasas gabal baa u dumay aanfadii gararka duubnayde guux daroon isgoortay maqlaan gama ma siiyane ool dheerna galabtii dhaweyd goosan baa lumay birta geesiyaal calashado guma cateesteeya iyo ururka gaashaan baa gooyay cadawgeeyay go'doonkii markii loo dabciyay garan gartii xaansha firxadkii gadoomo wadada gabalba meel yaalo gurmadkii isfarasaare iyo geedigii xigay gees ninkii u boodara kuwa gaar u baxsaday alla ilaah qawaarijay waxaad idan dhihilaa ciidankeenu kuma xololey la guclaynayaan godinaaf lay kula goobayaan geedkaad gashaba way goynayaan war abdullah waan ugu qawaarijta waxaan oran lahaa wax dhan baa gumaadeen ku gabood falayseen wa garsoor ilaahay waxa ka gudayaan gashigoodi weeye hadda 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 gurigoodi bay war kalmaanay war ma haysiin soomaalidi mareekanka joogti muddo kordhina loo sameeyay haye meeqay hor u joogen meeqa sanaas loogu diray wah mareekanka sidii abtahan dad tar heli jiray waran walba waa ogaa soomaali meelay tagto muddo korr siina laga weeyayne mareekankuna ma inta nafahmay oo nagu raaca war kalmaanay haddii degnina waxa laga yaaba inuu baydha soomaalida cod ka rabe hayaay war muddo korr sigi musabbi ximiyo maqlay war kalmaanay warku waa la walateene mareekanka wuxuu sheegay in soomaalida sidii sharci darada mareekanka ku joogto in muddo korr loo sameeynaayo hayee kuwa sharciga lahayna xog yar ma laga la naqaha warnimiyana soomaali dhagan jeer goraday buush welcome buu yemeel ka bilaawayna ha maday naftiisa uga baqay miya tiri irma roogna dul mar roogna deega jira ma hasna ma laga bilaabay ana rarbayda wasan ku badan markala maane war ma haysana barnaamijyada dalka Kenya ka socda ilaa talaadada inay sii socdaan waliba sii xogaystaan lagu dhawaaqay oo maxay raban barnaamijyash soo tii wasiirada dartood inta loo kala ceyriyay hadana dib loo magacaabay arya dalaba oo cagaar dhigo dadkan in laga dhex warramay rabaan u maleeyahay markala maane idinka laftirkeena warka leedin ka wada karine xildhibaanada Soomaalida oo baarlamaanka Kenya ku jira waxay ugu baaqeen dadka Soomaalida oo Kenya ku sugan inay isnaan ka qayb qaadan bannaan baxyada socda waxa loo socdana waxay sheegeen inay yihiin hantidooda oo la bililiqaysan rabo sababtoo ah waxay dhahayaan ganacsiga Kenya iyo hantida taala waxa iska leh gacanta ku haya Soomaalida waxayna tusaale u soo qaateen hadda ka hor markii sidaan oo kale ay rabshado uga dhaceen dhaqaalaha qolo hindiya gacanta ku jirtay dhahayaan bannaan baxyadiyan inta lagu hoos gambada gam laga siiyo waa laga faramadoobay haddana waxa loo digay damleeyay in Soomaalida in la faramadoobayo faqriirtinimo loo celiyo hadda waxay dhahayaan ninkii waxa ista rabshado waa uga dartaa ni waro madaxayga ma yarax ku xiro wax ka qayb qaadan rabshadaas haye Soomaali ay gurmiraayeen ay ka jirtaana shiid gabo ku dhaafay ereena war Soomaalidu markay halka marayso maxay waran waayeen sidan waan aqaana sidan waan u garana haday gacan tu saantahay sirbay ciirib kuleedahay